قصة مانسا وحنو قاعد لدورنا قبر ير أو الحجرة قبلا وحيلة هاي دورتين وجارة هو يكون عن سمر كستا مركا يكتم هذا سكولك وأي بحجرتي أو وحي كل عيار جرتي جورج بنان كيسة هو يديت أنت جورج هوشي سهيسو كراي كلاس عن جرتي قبل لكن maalintan waxa ku dhacday arrin aad u xanuun badan oo intii gabadheedu ay guriga bannaankeeda ku ciyaaraysay ayay wax yar ka mashquushay markii ay soo eegtana waa ay weysay gabadheedii meel ay jaan iyo cirib dhigtay oo sida ayaa lagu waayay gabi ahaanba haddaba maxay tahay arrintan shoogga ah ee ku dhacday gabadhan yar ee saqiirka ah inta inaan muuqaalkeena u gudagelin sida caadada ahaydba fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo kuu soo gaaro si haddii aad horey noola joogtay muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro halka adiga daawanaysaan waa kanaalka bogasho aniguna waa saaxiibkiin duday ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta qisadani waxay bilaabanaysaa 10 February sanadii 2020 waxayna ka dhacday magaalo lagu magacaabo Casey oo ku taala waqooyiga dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Carolina qofka qisadani ay ku saabsan tahay waa gabadhan saqiirka ah ee idin muuqata oo 6 sano jirka ah laguna magacaabo Faye Swetlik dabcan malahan xog dheeraad ah oo nolosheedii yaraanta ku saabsan marka laga tago inay ahayd gabar yar oo qurux badan dadkuna ay wada jecel yihiin oo aad u xiiseysay inay markasta ciyaarto waxay ahayd gabar aad u firfircoon xaaladdanina waa mid inta badan ilmuhu ay ka siman yihiin 10 February sanadii 2020 gaar ahaan saacadu markii ay ahayd 6 galabnimo gabadhan yarta ah waxay ka soo degtay baskii iskuulkeeda xilliga meesha ay ku soo degaysa waxaa ku sugayay hooyadeed oo lagu magacaabo Selena Swetlik hooyadeed ayaa soo waday oo gurigii keentay markii ay gudaha soo galeen gabadhii waa ay iska dhigtay boorsadii iskuulka waa ay soo dharbedelatay hooyadeedna cunto ayay u diyaarisay markii ay cuntadii cuntay waxay tiri hooyo bannaanka ayaan ku soo ciyaarayaa dabcan taasina waxay u ahayd rutiin oo markasta ay ku dhaqmaan hooyadu guriga ayay ka adeegaysaa xoogaa kadibna waa ay soo baxaysaa si ay u eegto gabadheedii inay nabad qabtay iyo in kale waxay halkaa ka eegtaba maalintan saacadu markii ay ahayd 3:30 oo galabnimo ayay soo eegtay balin gabadheedii ay bannaanka ku ciyaaraysay iyo in kale markan gabadhii waa ay weysay waxayna guriga ka soo baxday iyada oo u socota sida qof waalan hareeraha ay eegaysay waxayna ku dhawaaqaysaa magaca gabadheeda waxay ku wareegaysay hareeraha guriga laakiin meel kasta oo ay ka fiirsay gabadhii waa ay weysay waxay u carartay dariskii ugu dhawaa albaabka ayay u garaacday darsaankii laakiin qof kasta ah waxa uu sheegay in gabadha uusan arkin waxay dhaheen maanta oo dhan maanan arkin gabadhaada inta kadib waxay toos u wacday booliiska oo ay ku wargelisay maqnaashaha gabadheeda saacadu markii ay ahayd 5:30 ayaa waxa gurigii Selena soo gaaray konton askari hal mar ayay wada imaadeen markii ay maqleen maqnaashaha gabadha yar ee 6 sano jirka ah isla markii ay imaadeen waxay bilaabeen raadinteedii waxay isku dayeen inay helaan waliba sida ugu dhaqsiyaha badan waayo sida aad ogtihiin saacadaha ugu horeeya ee qofka la waayo ayaa go'aaminaya halka kiiskan uu ku dambeynayo iyo masiirka qofku waxa uu noqonayo in la heli doono iyo in la weyn doono 3 kadib imaanshihii booliiska waxa arrintii lala socodsiiyay FBI-da maqnaashaha gabadha yar ee Faye markii FBI-du ay soo farageliyeen waxay dhaheen oo ay dalbadeen in cidna aysan la raadinin familka ha noqoto ama darsaanka ha noqdaane sida aad ogtihiin amaba aad ku aragteen qisooyinka inta ugu badan qofka la raadinaya familkiisa iyo asxaabta ayaa wax ka raadiyaan laakiin FBI-du waa ay diideen in dhaqdhaqaaq la sameeyo waxay doonayeen in dambi baarayaasha iyo dadka u tababaran arrimahan ay xalliyaan arrintan dadka kalena aysan faraha la soo gelin si aysan cadaymo la heli karo u burburin iyaga oo qura inay dhammaan waxyaabahan xalliyaan ay doonayeen waxayna dadka ka codsadeen kaliya inay ku caawiyaan haddii arrinkiiskan muhiim u ah ay helaan inay booliiska la soo socodsiiyaan inta kadib FBI-di waxay la soo baxeen diyaarado helicopters ah oo ay ku raadinayaan gabadhii sidoo kale waxay soo adeegsadeen eeyaha tababaran booliisku waxa kale oo ay dadka xaafadda ka dalbadeen haddii uu jiro qof uu xiran yahay CC camera inuu iibaado oo la wadaago wixii ay duubtay maalinta FBI-di waxay dhaheen uma muuqato in gabadhan laaf duubtay waxaana laga yaabaa inay iyadu iskeed u dhuntay oo meel dheer ay aaday kadibna ay soo laaban weysay maalintii labaad oo gabadhu ay maqnayd ahaydna 18 saacadood kadib waxa booliiska soo gaaray 300 oo wicitaan dabcan inta ugu badan dadku waxay sheegayeen inay arkeen gabadha oo la socota qof kale laakiin dhammaan wicitaanadan wax faa'iido ah laga ma helin waxa dhamaatay maalintii labaad oo si toos ah ay gabadhii u maqan tahay yacni 48 saacadood waxaana gabadha raadinayay 150 askari iyo kooxo qaas oo dambi baarayaal ah waxayna wadooyinka dhigeen ciidamo baara gawaarida sidoo kale guriga gabadha agteeda waxaa joogay booliis baaraya gawaarida sababta dadaalada dheeraadka ay u bixinayeen waxay ahayd إن قبل يصف ضد لغو سوهلو بارياشي وحنا تيجاه ميسان هلين وحنا مالين تيسد حادا يسود جين فيديو وإلا دا حافي سي هدي أركانا يبوليس كوغو سو شيغان قبلو وحي يحرنايد فناند مدوة أو أيكو قرانتها بيس إيا كبا عدانا أو كالان ركالا أو كالان نوعة أيكو فرد السيئين إلا حلقا بوليسكو محيان قفاي سيجارة ولا السعودان أو أيكشك السيئين FBI دي يا بوليسكي وحي قوان سدين إني ورايس لي يشان والدين تفاي سويتليك waxay wareysteen waalidiinteedii iyo dariskeediiba guriga Faye iyo kuwa dariska la ah oo ay dabagal ku sameeyeen taleefanadoodii waxay ogaadeen in dariskeeda iyo familkeeda labaduba aysan ku lug lahayn maqnaashaha gabadhan markii 3 maalin ay ka soo wareegatay maqnaashihii Faye oo taariikhduna ay tahay 13 February maalintan waxay ahayd maalin qamiis ah maalin kasta oo qamiis ah waxa la qaadi jiray haamanka qashinka looga guro xaafadda boolisku waxay go'aansadeen in haamanka ay baaraan inta aan la qaadin ka hor haamankii markii ay baareen waxay ka heleen shay ku qasbay inay aadaan meel kaynah markii ay heleen shayga sababta uu noqday inay kaynta aadaan boolisku ma aysan hadlin oo qof ay wax u sheegeen ba muusan jirin meesha qarsan waxay aad ugu dhaweed guriga Faye markii ay halka tageen oo ay baaritaan ku sameeyeen waxay ka heleen meydkii Faye Swetlik booliskii iyo FBI di xilliga gabadhan meydkeeda ay helayeen waxay waasnayd qaab haaf ah yaani qayb kamid ah jirkeeda ayaa banaanka taalay halka qaybta kalena ay dhulka ku aasnayd waxana meydka agtiisa yaala dhowr kiish markii la soo qaada meydkii oo la baaray waxa soo baxday inay ku dhimatay ceejo waxa kale ay ogaadeen inay dhimatay saacada kadib markii la afduubtay ama la waayay oo dilaygu isla maalintii uu afduubtay baa uu dilay arinta la yaab kale waxay ahayd meydkan markii ay heleen saacada yar kadib waxa lagu soo wargeliyay meyd kale meydka waxa uu ahaa nin waxana laga dhaxalay gurigiisa waxay ogaadeen in ninkan la yiraahdo Cody Scott Taylor ninkan waxa uu ahaa 30 jir waxaanu qalin jawiyay 2007 waxaanu iskuulka qalin jawiyay 2007 waxa uu galay jaamacad uu ka baranayay xisaabaadka laakiin jaamacadda ma uusan dhamaysan ee waa uu saga baxay waxaanu ka baxay sanadii 2009 waxa loo gaaday in Faye xaafad aad ugu dhow deganaa Cody hadaba su'aashu waxay tahay ma jira cilaaqaad ka dhaxeeya dhimashada Cody iyo dhimashadii Faye su'aasha jawaabteedu oo kooban waxay tahay ha waxa jiray shay ku saabsan ninkan oo aanan hore idin kugu sheegin Cody waxaa ahaa shakhsi xaalad nafsiyan ah qaba noloshana ku eega indhaan qurxoonayn wax hadaf ah oo nolosha kala haamaysan jirin markasta waxa uu dhihi jiray waxa ay imanaysa maalin aan isdiri doono xaaladan waxay ku soo korortay markii uu jaamacadda ka baxay waxa uu galay xaalad nafsiyan ah oo aad u adag taa oo sabab u noqotay in waxbarashadiiba iska joojiyo oo isaga baxo dhanka shaqada markii aan eegno Cody shaqooyin badan ayuu ka soo shaqeeyay laakiin hadda markii uu dhimanay waxa uu ka shaqeynayay maqaayad waxana la deganaa nin ay iskala shaqeynayeen maqaayadda inta markii ay arkeen waxay bilaabeen inay baaraan xiriirka ka dhaxeeya Cody iyo Faye sidoo kale waxay baareen xiriirka ka dhaxeeya helitaanka la helay meydadkooda dabcan waxa jiray xiriir ka dhaxeeya Faye iyo Cody xiriirka ayaa cadaynaya in isagu uu geysto dilka gabadhan yar hadaba aan ogaano qaabka ay wax u dhaceen iyo sababta shakhsigan uu ugu lug leeyahay dhimashada gabadhan yar ee saqiirka ah inta aan la helin meydadka Cody iyo Faye maalin ka hor oo ay ahayd 12 February boolisku waxay baarayeen guriga xaafadda ay deganaayeen Faye familkeeda inta ay guriga baarayeen waxay ku tageen guriga Cody albaabka markii ay garaaceen waxa ka furay Cody saaxiibkii oo ay isku shaqo ahaayeen waxay weydiiyeen dhowr su'aalood xilliga Cody kuma sugnayn guriga waxayna su'aalaha weydiinayeen Cody saaxiibkii guriga la degan waxa uu sheegay inuusan garanaynin gabadha ay raadinayaan gurigi ay gudaha u galeen oo ay baaritaan ku sameeyeen intii baaritaanka ay sameeyeen waxay ku tageen qolkii Cody waxay ka heleen warqadihii lagu baafinayay gabadha oo sawirkeedu ku dhagan yahay waa ay baareen balse waxba kama helin gurigi waa ay isaga soo baxeen balse saacada kadib ay ku laabteen albaabkii ay garaaceen markan waxa ka fura Cody dabcan horaantiiba sida saaxiibkii ay wareysteen isagana waa la wareystay waxay weydiiyeen dhowr su'aalood oo ku saabsan gabadhii yareed ee Faye waxa uu wali maanan arkin gabadhan mana garanayo gabadhan aad ka hadlaysaan waxay weydiiyeen marka guriga iimaanayeen halka uu ku maqnaa maadaama markii hore ee saaxiibkii ay baarayeen uu guriga ka maqnaa waxa uu banaanka ayaan alaabo ka soo iibsanay hadalkiisu sax ayuu ahaa oo 12 February waxay soo qabteen isaga oo mid kamid ah supermarketyada halka u dhawaa ka adeeganaya laakiin arinta la yaab kale waxay tahay markii uu halka ka soo tagay 40 daqiiqo kadib waxa soo qabtay kamera kale halka laga helay meydka Faye ma ahayn meel kayn toosa ee waxay ahayd meel geeda leh balse aan aad uga fogeyn magaalada halka waxa ku xirnaa CCTV camera waxana laga arkay shakhsi halka ku sugan oo gacmaha ku sida kiishash. Shakhsiga waxa uu ahaa Cody Scott Taylor halka uu wax ku duugay waxay ahayd isla halkii laga helay meydka Faye sida aad ogtihiin. Waxaan idin sheegay in qayb gabadha jirkeeda ka mid ah uu duugay qaybta kalena ay banaanka taalay. Sidoo kale waxaad ogaydeen in meesha gabadhan lagu duugay agteeda ay yaaleen kiishash wana kuwii uu siday Cody. Meeshan waxa ka cad inuu halka ku dilay kadibna uu soo doontay waxyaabihii uu ku aas lahaa. Booliisku meydka gabadhan kuma ogaanin CCTV kamerada. Haddii aad xasuusataan waxaan idin dhahay markii haamanka qashinka ay baarayeen waxay ka heleen shay ka oo ku qasbay inay soo aadaan meeshii kaynu ka ahayd. Haddaba muxuu yahay shayga booliisku ay heleen oo u diray kaynta? Booliiska iyo FBI-du waxay qashinka ka heleen koobtii ay xirneed Faye. Markii kabta ay heleen oo ay gedgediyeen waxay ka arkeen dhiiqo yani carra qoyan. Waxayna ogaayeen in carradan laga helayo kaynta ama meelaha geedaha leh. Sidaa darteed ay halka u aadeen oo ay u soo baareen. Wax kasta waxay caddaynayaan in Cody uu diray gabadhan masaakiinta ah. Laakiin su'aashu waxay tahay Faye maxaa ku dhacay maalinta? sidee ay u afduubtay xilliga galabnimada ah iyadoo aan cidna arkin? Su'aasha kale ee isweydiinta mudane waxay tahay muxuu u diray gabadhan 6 sano jirka ah ee saqiirka ah? Haddii uu ahaan lahaa qof dambi horay u galay oo ilmo soo farxumeeyay way ahaan lahayd nasiib darro. Dhammaan su'aalahani cid ka jawaabi karta ma jirto, waayo qofkii ay ahayd inuu ka jawaabo isaga ayaa gacantiisa isku dilay inta aan la soo gaarin. Cody korinta uu sal isdilin markasta wuxuu asxaabtiisa u sheegi jiray inuu isdili doono. Taana waa uu ka dhabeeyay oo waa uu isdilay. Waxa uu soo qaatay midi wuxuuna iska jaray dhuunta yani halbowlaha ayuu midi iska galiyay kadibna meel ayuu la fariistay ilaa uu ka naf baxay. Laakiin waxa jira xaqiiqo kale oo ninkan ku saabsan oo aanan wali idin sheegin. Sanadii 2012 waxa booliiska soo gaaray dacwo isku day afduub ah oo loo geystay 3 gabdhood. Meesha falku ka dhacay waxay ahayd meel aad ugu dhow halka laga helay meydka Faye. Waxayna ku sugnaayeen isla xaaladda Faye oo kale. 3 gabdhood oo yaryar ayay ahaayeen waxayna ku ciyaarayeen beer ku dhaxtaan la gurigooda. Shakhsigan waxa uu watay gaari waa uu ka soo degay kadibna waxa uu imaaday gabdhihii waxa uu bilaabay inuu la sheekaysto. Laakiin waa ay u jaakireen waxa ugu weynayd gabar 13 sano jir ahayd. Ugu dambeyn waxa uu gacanta ka qabsaday mid kamid ah gabdhihii oo 9 sano jir ahayd. Waxa uu la aaday dhanka gaarigiisa laakiin gabdhihii kale ayaa qayla afka furtay. Waxa uu siri dadka ayaa isku iman doona. Waxaanu ku qasbanaaday in gabadhii uu iska daayo oo meeshii isaga cararo. Markii booliiska lagu wargeliyay arrintan waxa suura gashay in gabdhihii ninka ay tilmaamaan oo laga sameeyo sawir gacmeed. Ninkii isku dayay afduubka gabdhaha sawirkiisu wuxuu aad uga kaaday Cody Scott Taylor maadaama uu yahay qof aan dambi horay u galin. Laguma xiri karin inuu isku day sameeyay waayo waa uu inkiri karaa. Booliiska waxa macluumaad kale uu sheegay Cody saaxiibkii la deganaa waxa uu yiri maalmahanba waxa ay soo gaarayay ur saaid ah. Ugu dambeynna urkii waan waayay oo waxa uu la noqday sida in la qaaday oo kale. Booliiskii waxay dhaheen ma qof dhintay oo kuna ka, laakiin waxa uu ku jawaabay taa ma garanayo kaliya ur aanan jeclaysanin ayuu ahaa. Waxaan laga yaabaa in Cody markii hore guriga uu keenay halka uu ku dilay kadibna uu qaaday oo halkii laga helay uu ku soo aasay. Mana garanayo taasi inay xaqiiqo tahay iyo in kale. Kiiskii halka ayaa lagu soo gabagabeeyay maadaama qofkii la xukumi lahaaba uu isagu gacantiisa isku dilay. Haddaba maxay kula tahay adiga Faye? Sidee buu u dilay baad is leedahay? Sama kula tahay in isagu uu yahay dirayga dhabta ah